فنالديني فضحية فيسكا ها حاور كاسة مالما يدو هني من كتر تاي ودن بيس قبي قبا أروس كي ودرها أروس كي ودرنا يا يا إيه بن خال لنا هيا إيه ذا إيه أنت نرجع سنة سبع إن دوي دور نوح نركي فضحية فيسكا وآذ لو ما جيو كفر وصل ما آذ لو ما جيو هيا وحل ما فهم واي محل لو ما جيا هيا وحلين ويل داير اي قرصت هذا بتكون بقرص الله ويلكو وسقالة بالليل وقنقارتي وبالرسالة خير مي وسدح تبي يكون قرصت وقنقارتي وقنقارتي وحنقرا وامر هو رسا ها فضحية فيسكا مددك او هي دو خيره نكاي قرصني سو انت دارس اي تهي سيدو ايبي هاي ماشي وكسو تشيدو شقديسا مددك سوشيال ميديا اي سوماليدا بو خيا اي او هيا حدي تاسي اي تهي ان ايغو هيان ها ده قوت ها وته ماي قربي لين مركا اسكو وته حدي ايدو اي حق له هاي نكاي قرص دو خيره ومدح بنان تهي دي ادرو غبنن اد با لو غردري غودا ولا غردري waxa arki jiray gabadh magaalada iska gasha oo ay dad caayaan ay soo qaataan gabadh guursatay oo aqal gashay oo aqal gashay oo hanbali rabta oo xalaal ku aqal gashmay oo caayay ay ku haya wayriyay wayriyay ku caayay dadka caaya waa yahay hadaba haye dadka caaya 800 boqol dumar tawa masir markam serbia leesaad boqol kibri bin boqol kibri 800 misan ha waa dumar waa dumar boqol kibri 10 waa ku dumar kan aan ragna ahayn u dhaxeeya u dhaxeeya ha 10 rag oo kale oo 100kiiba ku jiray ugu soo 100kiiba 100 ma ha dadka dagaalka ku jira ha ayaan eegay horta dhinaca dumar ka 8ka faraha badan leh waxay ku haystaan ayaan eegay haye intaba wax weeye ha dad iyo gabdhahaasi ha gabdho guursin kara waayay ha ay u badiyeen wax shoonayaan guurkiiba ma u gooyay marka wax la wixii guursadooda guurkiiba u gooyay ama marba u gooyay qofka haye guurki haye gabdhihi ha guursi waayeen sabti doonaan baa uu guursi waayeen iyo marka waxa leeyahay maxaad guursadaan ugu guursi weeyni ha noo masayra oo masayra oo anaba la guursan waaye ha xagee gabadhan marba 18 jir iyo 17 jir ka keenaysa koolaysa ayaa horta jalasnimo ayaa horta meesha ka jirta wallahi bila dheelash haye soo damaad garan haye gabadha anaga horta waxaan leenahay hanbaliyo ha guur fiican ilaahay kaaga dhigo aamiin ki aad ku degtaan adiga wiilkaasiba oo aamiin aamiin aan waxaan kula hadan ka sheegayaa isna nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam wuxuu ino ahaa tusaale maanta inaga reeba wanaagna inuu toosiya si fiican nabi maxamed alayhi sallallahu alayhi wasallam khayru khalqullah shaniilaati jirso waa ay guursay gabadh 4 hatta inta qura maqiimeen weydeen inay banaan tahay ninku isoo wiil yar ah inuu guursan karo gabadh ka weyn ama gabadh ka weyn ay oday weyn inuu gabadh yar guursan karo doxu wacay heshiis sidiisaba guurku waa agreement heshiiska laba saddex iska laba qof baa ka wada hadlay qadni rabbi soo qaadanayaan waa dantoodi dantoodu ka arkayaan markay dantoodu ka arkaan way ku dhaqaaqayaan in ismaharsadaan ninka kasoo horjeensanaya kulan maxaad u guursatay maxaad u guursatay hadda maxay sameyn lahayd ki dhalay maaha abtuu maaha eedo maaha isma yaqaanaan gabadhan halkaas uu ku arkay wiilka midna ma garan anu waxaan arkaa in wiilka ay gabadha la xasdayo xasidkuna uu ku socdo dhinaca gabadha jacayl xasid hay'adda ka hortaga cudurrada faafa ee CDC waxa ay hadda ogolaatay in la talaali karo caruurta 6 bilood iyo ka weyn hadaba gaar meelaha talaalka oo qoyskaaga oo dhan talaal ogow caruurta talaalkoodu waa muhiim ka hortag cudurka COVID-19 hadaba sideen oga hortaga fadlan gacmaha dhaq mar walba meelaha ay dadku ay ku badan yihiin af xirku qaado talaalku waa difaaca koowaad ee jirkaaga cudurka COVID-19 wali waa la kala qaadaya waqtiga qaboobaha ahna si xoog leh buu u soo noqonaya taxadar oo caruurtaadu talaal taxadar oo talaalka qaado